السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيق الله فؤاد يوسف علي وح أن هرت جالستي إن المعركة إذن دوس مش عن سحره وسوريا بنكر سيدا هبين يدرار صلاة كده أن أعده هبيه ده كسين بالا إيش صور راح وطاقة شبك ليك صوريا سوريا ده كسين وحق صوب حق تنيعه أن محي هذا برمبرو درحي جنقا دخسي باهب أن درار ودن كويسان آيا أن والله هو نلول أدك ونلول أدك وقف كل آدن اللوغو تلقلين نكون ورد حقوق دب الآدسين ودن آيرين دقين أعقد دابا قد بولي سيئال ما أركتين حويا كنكسو بحايا أن سيقا قفتو إن كستو أي حدا نهايرا كسو بحان لكن سيئ الحمد لله ولكا ما أنت يكشفت هاي لبا وحن مريا لبا بدون ما أنت يكتب كان أنا وصحي والله يسوق في يكتب ونسى وحن أنت على استشفى الداقة اللي جسر ديو إن أنا تس وكشف الجاس ويجي الباب كشف الداقة دابا اللي جسر ديو مركا وحن ولا الله يرجع لهاي إن أنا ما أردت أن أفتح رقيا يا مارتن خايمة أقول يعني كورالك حقا كنت برخد علي عدم للعلا وأنك سامح ورال وأنك سامح واسكد باتي سنتها الدواء فبنا باقوا ستة وأنك سامح ورال أنا وتاك قد بيا أن ما أركتين وحن أرتور على دونا يا إنا نشيغو aniga wallahi dib badan bay ka dhawla dib badan dibta badan oo ma aragtay ana qoto golonkayga oo aniga leegu dambeysay oo qof kale leegu bedelay magaciisi ninka leegu bedelayna ma jeclayna sheega magaciisa aan sawta wuxu waa ilaahay baa waxtiya aan waan ku samray waan iska ma aragtay shaqaysanay hadana waxa dhacday ma aragtay sidii iyadu ay tahay inay ma aragtay diyaarad diba leeg joojiyay markaa diyaarada waxa lagu wadaa amba komandante booq amba pilot labadaba midba moodeen waan iska fadhiyay xerada hadii aan maalin saacad hadaan hafsaamo waalay xiray waal wax xiray leeg gurnay xerada amba guard ba tahay laba cisho ganaaxa markaa waxa soo dhan anoo dusha saarnaaya ayaa hadana mushaarkaygii igu yimiday wallahi mushaarkaygii markuu igu yimiday waa aan waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay aan bishii saddexaad 2019kii bishii koowdii mushaarkii soo dhacay baan ka wayay banka aan ka bacdi markaan ay ka tagay waxaan u tagay ninka ugu sareeya xagga aan ciidanka security military ku shaqalay waxyaalaha khilaafka waxaan ku wariyay colonel maxamed casoowi balaarada arrinkaygii markuu maqlay wuxuu igu yiri arrinkan wax dhici kara ma aha ciidanimadana kuma jirto sida darteed waxaan u yeedhaynaa ninka mushaarkaaga bedelay ee komando aadan abdirahmaan sher kamanda aadan abdirahmaan sher markii loo yeeray wuxuu yiri fuad arrankiisu waa arrin aniga baxsan waa isagii colonelka ka dhaxaysa ee colonelkiisa uu tago asoo bariyo wallahi bariya ilaahay balag hoos kalaay waxaan yiri war mar xabbe waa ku samri waa ku samri aan ila maayo maaragtay waxaan soo gaarnay bishii 8aad koodeedii 2019kii waxaa laga jiray kooraankii waa laga jiray aqalka waxaan yiri bal warbal u tag hadaba aqalka ugu tago maanta bay soo stig oo cagaa qabso marka waxaan mooday qof bilaadana mooday oo maaragtay wanaaga aad samayso waxaan lahaa wuxuu masaxii colaad oo dhan masaxii markaan aqalkii ugu tagay waxaan ku yiri walaalkay wixii dhacay way dhaceen aan isaamax ma doonayaa inaad xaqiiqay ka ahtid aan xaqaa ka ahdo mushaarkaygana aad ii soo celisid sababto alla idhkii baa aqalka laga jaray waana buka wuxuu igu yiri soco waana kasoo fikiray waan eegaynaa dib dambe maaragtay ilama hadin dib dambe laydhkii ma soo celin waxa weeji aan tii dambi askari baan ahayd wax dambi haddaan yeesho markaan dambiga yeeshaba waa laga maray heerkeyga oo ganaax mushaarka laga goynaya wax walba lagu sameynaya dad dambi samays tii anigu ku samraya waxaa dhacday markaa in haddii tola bankigii isagana ganaax soo saaro sababtoo lacagihii ayuu waayey banku mushaarooyinkii waayey
جناحي بسو سري بالولبا جناحي العجه هي بقى يقص يقرني وانا وتشفيه جو حكول ور جناح بقى يقص عدين مشارك يجي سعلي مركا يسقون مشارك يجو حيقول قعنت كقاضو أو أسكرت الله قاضو وسان كأسكرت هو ست قال أنا عم سك كرامة دي شرفت لي جهل ليه وحد تولد عم ليقوب ليقوب مرحبا ريدي دوان سك قاعد نجري وكاس لكن جناح هذا هذا نوش شيء جناح يبقى ليل بليوب شوي هدي تروح نريد وح نروح أنا قاعد أقول إسكي السارنا هي الشقة دي أنا جوجي وحنا هذا نقدر يا مين والله شكل عهدي جاهد بين أقول إسكي السارنا إن ما أردتنا التعليم تأي نجرين أوبت كي جانو قان هم يعني درال الدلالة يعشر رجع حافظي إن عف ما تكي أوبت كي أي سكب بكون كرام بالمي شو ما كود عكرو المي كنا عكود عكرت المي شو كون جيا كود عكرو وبشو إسكب وده وحنا ركي دباتي سن أو تقدرن أو عف ما هاي سن أو التعليم هاي سن أو العك هاي سن أو وحفا هاي سن oo iska ganool ma aragtay sidir leh iska ganool waxaan ila hadaba sidan waxaan ugu wacan sidan waxaan ugu wacan sidan waxaan ugu wacan waa amsnaanta hadii qof walba meesha uu joogo haduu demission qoran lahaa amba uu qirxi lahaa dee wax unba isbedeli lahaa laakiin si wax weyd qof walba wuxuu ka fikirayaa cadowga isku jibin cadowga ma jiraba cadowga wax weyd waa ragga talanaya weyd ragga talanaya hadii runta loo sheego in la dilin in argagixis lagu noqon laakiin sarqa hadii runta loo sheego way qof walba meesha jooga asoonivo oo runway war sababta hadii runway the only complice maanta nada wadiga arkay si meesha aad taaganahay dadka Soomaalida ayaa wallahi Muqdisho jooga ayaa naga nolol fiican oo markay na arkaan dadka rajuuti inaan xanuunsanayno noo haysta busbuska qof ku leeyahay faqriga kam muuqata dadkeena iska bedda marka door airport marka kasoo dhaadhacdid ayaa arkaysa rag xamaaliin oo dadka ka sadaqaysanaya waana shaqalo dhar blue ay xidhan yihiin aan 10 euro 20 euro wixii loo tuuro ayay qaataan laakiin sawo sharaf xumo wiji waa daldan oo dad dalxiis ay marayaan oo dad shandadooga guraya ma jiro adweynaha airport shandadaha laga hor qaadaya lacag lagu weydinayo marka waa inaga waxa dhiftaas jirtay waana fool xumo wiji dalkeenu meel kama noolo dalkeenu meel kama noolo anigu waxaan leeyahay maanta laba bilood ku dhawdahay aan ilaahay baa wax dilay war maanta telefoonka si aan ku helo waan ku helay si aan idin la hadalo inteena ilaahay saacadeeda dhameyn ayaan jeclaystay inaan runni sheego war dalkani uu burburay diin ma haysto caafimaad ma haysto tacliin ma haysto dadku waxay ku nool yihiin dar xumo daranyo cadaalad darro dulmi wax walba lagu nool yahay daan war runta waan sheegay anuu xabsi ku jira waliba runta nisa sheegay ilaahay baa wax dilay kaalay una dilay ilaahay baa wax dilay haddaad wax dishin kaalay halka ay ku dhaxay maato aan idilay sababtoo ah ma doonaysiin inaad wax dishin waxa aad doonaysiin mar waliba ummada inaad isku dirtiin ummada inaad khilaaf ku dhaxdhalisiin marka waxa aan leeyahay taasi halka marka kaga gudbo anigu waan dhameystay aniga ayaga nixina waxba ay wax rajoon xaqiina ka sugay ma jirto laakiinse runta waan idin sheegaa dalkan wax ka bedelaa amba ma aragtay amba wakas laakiin si shicif kare jibuut waxaan u sheegayaa duulista iniga istulay walaalahayow qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka ayay dirtiin buu xabsi ugu jiraa moodinayeen dowladda ugu dowlad waxa maaha idinka dirtiin idinka haddaad dibadda u soo baxdeen wax waliba u hagaag lahayd qofka xabsiga ku jira ayaa hagaag la xabsigan walaal cunto lagu cuno nolol lagu ma noolo daran iyo darxuma lagu nool yahay وقف مسلمنا وحا حلقا قدل من إذا كنا أسيحاني سين آخرين واللويتين وحا آن لها اللي آن شيخ حسين علي عبد الرحمن برخد قود آن عبد الله النوح ضدك عبد الرحمن بشير إلهي بأني ديكو حبيلي إلهي بأني ديكو حبيلي هدادك هاد الويتين ما أنت أرنك إنا أرنك جبوتي حيستا أرنك حيستا ما ركتاني بلشيد ري جبوت أرنك ضدك حبسي كجرة شنب قولي ريدي بيهين كتقف haddii aad ka hadlaydin ilaahay baan walaalahay oo nigu xuulay taasi halka ma kaga gudbaya culimada siiba weyn laga hadlo shaaf xuseen cali taa markaan xagga ka gudbo waxaan la hadlayaa familkayga waxaan leeyahay waa awalwalina ooyina sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa musharad sameeya xabsi buu qof kale ugu ooyina aan maxaa hadanay qofkaasi haduu xaq ku dhinto xaqadu ku dhinto mashxaradii sameeyay aniga ilaahay baan igu dheer shaqofkiisa ooyay aniga qofka walwala
ubadka iyo noloshan waxa maaragtayna waa waxa uu noolahay waa ubadka. maanta ninka barjeynaya ee ubadkiisii tacliin haysan, in caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhira waa la weydiin doonaa, aakhira waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygan gutay, waajibka saxan gutay, waajib raganimalan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo, adduunyana lagu faa'iidayn gutay. Marka ooyinayay masxarada fikray jabuuti, waxaan leeyahay ilaahay la qabto. anigu wax kaloo waxaan naga qarshima jirto, waxaan idin furi karayo dhanba waadi horay shaqadeedii baan idin furay si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin, sababtoo ah maanta faqri baad kuwada nooshihiin. 80% baad faqri ugawada nooshihiin, iyo shoombeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. marka dadku waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji, say waxaasoo dhan wax iska bedelaanna wax walba qacmihi inay ku jiraan, xabsi in lagala cabsin, dhimashana inaan lalaga cabsin. wax maanta noloshaad ku jirtiin wax idinkaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. marka waan isoo duceynayaa, ana isoo duceeya saacadda fiidiyoga aad aragtiin, wax dhib walba waan la kulmi doonaa, gana si walba waa lay geystay. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. jirkaygu waa wel xanuunsanayaa, waa ka walaal, wax alla waxaan idinka reebo ma jirto. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. jirkuna wada xanuunsanayaa, iisoo duceeya walaalayaal. wax dhib oon sheegan karaya ma jirto, laakiinse waxaan idin sheegay war cabsoonina walaalahayo, cabsoonina. tan aad ku jirtiin baa wallaahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashin. marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni, waa caafimaad, waa tacliin, waa nolosha oo dhib yaraata, kooraana noqoto, biyaa noqoto, kooraan soo gelista noqoto, dalkeenu dal bilic la noqdo oo muulo le oo diimis lahayn. waxaasoo dhan baan doonaynaa dalku xisaab yeesha, kii ku furan wax xada la xisaabiyo, wax wadna informatize laga dhigo, dhalinyarta adduunka loo wada yeedho, wixii informatig taqaanta kilaviso tufasil, islaanta casaamo joogta ee casaamo maanta xeerka qoyska imanaysa maxkamadda usoo dhadhacaysa, waa inay maxkamad ka hesha calisabiix. maxkamad waa inay ku taalata juro ubuh, waa inaan meel walba laga helo distrig lagu samayn karo adresaas wax walba. waa inaan nolosha dhib yarayno, taana inagu baa samayn karayna walaalahayo. marka anigu waxaan leeyahay war waan dhamaystay hadal, anigu haddii toole waxaan sugay waa wadkayga iyo saacadda ilaahay dhamaystiro. idinka waan iisoo duceynaya walaalayaal, ana iisoo duceeya. wassalaamu calaykum waraxmatullah.